السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بدا قيمها بدن جمعة ونكسن سيدو كلا يقولون تونا سنكون سوى دواد برنامج كاين كله وداغن شيكوين كحيسها بدن بوليوود كي كونفور هندي محاك عصب أيضا ما أنت عوان كو قادنا فيلم كلوغو مع مستر مسمهي وراش كو مرراو اي جنبي كبور ودان او دبعا سيان عادي هين قدا هندي كقبل لاودي تيجد كور مريس كلا عقو والي اللغة هلي يا عوانا در قادنا بلسي انتا من قدا قريم ولا لهنا ودعينو لبات تدي حسوق ولوها انو الله كدر قادو مسلمين تعالم كان ميل كسته اي جوغان دباته دي كجنا الله كدر قادة غار اهان ولا عليهم فلسطين اي حسوق اللغو هايو اي ان ودعين ان الهي كدر قادة بل مركو هذا وكب اللاونا وحا دعي وح شوكين اه لابنكن لا تاني افر فيلم كتيجت كو بدن لو ايبسد وحا نقضي مستر مسمهي او درعا لابقو لكن اقفوت كدوا تيجد او ايبسد اي مركي لغا هاد لايو توب 3 ناشنال جينيس كسدح ذا تياتر اي هو وين اما ملتبلكس هو وين تيم كسكلا او مغالين هو وين طبعا كله waxaan caadi ahaan u sameeyay sida shaac la qaaday maxaa ugu wacan waa sheegnaa maalmo ka hor aan ka hadalay waxaan ana maanta waa cinema lovers day maanta maalinta waxa waaye dadka shareemada jecel discount weyn loo sameeyay qiimaha tigidka 99 rubi kali lagu daawanay $1 xitaa meelaha suuqa waa ama ka yar waayo ayaa lagu daawanay $1 iyo qadaadiic waa adiga marka 4 saac ugu dambeysay hal leg ama 100,000 oo qof wada filmka master mismahay tigid u goosteen waa wax extraordinary ah laakiin maxaa ugu wacan waxa ugu wacan shareem film la aanta meesha ka jirto sidoo kale tan dabcan markii la fiirsho waxa kale ugu wacan qiimaha tigidka hoos loo dhigay waxa la yaab noqotay filmki fighter iyo shaydaan iyo article 307 tigidka 2024 loogu badnaa la iibsaday kulligood master miss mahia dhaafsada shabakada box office ee shaaca ka qaadayso laba lag inuu gaaro filmkan tigidkiisa ama almost uu ku dhawaado 200,000 qof oo tigid u iibsan waa extraordinary sababtoo ah danki iyo kala 200,000 qof oo tigid u iibsadeen adi burushne 208,000 qof oo tigid u iibsadeen sidaa darteed marka box office indii waxa leedahay filmkan waxa ugu weyn ee keentay waxay tahay qiimaha tigidka hoos loo dhigay ee filim la'aano in muddada jirta labadaas factor keentay laakiin ma sii galmi doonaa iyo wax waalima sameyn doonaa weekendiga waxay ku xiran tahay contentiga shaakada ay ku xiran tahay balse factor hore kaliya bahasha dhahday waxay sidoo kale leeyihiin waxa la hubaa inuu garaaci doono filimkii article 307 oo maalinkiisa ku waa shan karar keen wuxuuna u keenay cinema lovers day ka faa'iideystay filimkan cinema lovers day soo ka faa'iideysanaa farriinta sports drama ee tahay Janvi Kapoor iyo Raj Kumar Rao filimkiisa markii ugu yartahay lix karar uu keenay doona waa markii lagu saleeyay xogta multiplex kala ka badan inuu kana laga yaabo single screen iska hadii maanta si weyn looga daawado hadaba taariikh ahaan waxay soo qaadeen box office indii filimada advance booking ka maalin koowaad tigidku u badan loo iibsaday 2023-2024 waxaana number 1 ku jiro Bathaan oo 545,000 qof oo tigid u iibsadeen Jawan ayaa ku xigo 531,000 qof oo tigid u iibsadeen Animal 428,000 qof oo tigid iibsadeen waa saddexda national genius ku waaweyn BVR NX Sambol Sulaymaniyanka ee leeyahay teatrada multiplexka Hindiya magaalooyinka waaweyn ku yara laga hadlaa Gadaartu asagana waxa tigid u iibsadeen May Tiger 3 soo qaato 307,000 qof oo tigid u iibsadeen Gadaartu 281,000 qof oo tigid u iibsadeen adi burush 278,000 qof oo danki 281,000 qof oo boqol sabsin di xala waxay dhahayn expected ku waxay tahay 190,000 qof oo master mismahayn tigid iibsan kana laakiin ila saake markii lagu daro 200,000 qof oo tigid iibsadeen filimkan waa wali fighter 440,000 qof oo tigid iibsadeen article 307,000 qof oo Rocky oo Rani ke Brimki kahani 80,000 qof oo tigid iibsadeen Shaydaan waxa tigid iibsadeen 79,000 qof oo Tujoti Main Makar waxa tigid iibsadeen 75,000 qof oo Salaar qaybta Findig waxa tigid iibsadeen 73,000 qof oo OMG 2 Akshay Kumar wadana 70,000 qof oo tigid iibsadeen waa 2023 ilaa 2024 15 film ee tigid hormariska lacagaha ugu badan laga helay ama nambarka dadka tigid iibsadeen ayaa laga hadlaa maalin koowaad Master Mismahi markaa waxaan caadi ahayn ayuu sameeyay hadaba saaxiibyal muxuu saaka ku furmay si wuxuu ku furmay good opening ee 2,500 uu ku furmay overall indii markii la dhaho wiliyow multiplexka oo saddexda BVR ugu xoog badan 30,500 kaga furmay marka box office indii waxay leeyihiin filmkan good opening la imaaday maanta waa cinema lovers day waxa laga galinka dambe xitaa sar uu kacnu sameeyay adiga lix karar waa la hubaa for sure 8 karar 10 karar uu gaar outside janis waxay ku xiran tahay muruqmaalka single screen iska magaalooyinka fogfog ee dabaqada dhexdii laga daawada filmka maalinkiisa koowaad inuu si extraordinary ku gaara laga yaabaa 10 karo laakiin hadda for sure article 307 waa la garaacay oo 5 karo ku bilaawday maalinkiisa koowaad marka Janvi Kapoor Raj Kumar Rao filmka wada maalinka waa si aan caadi u furmay boqol sabsin di waxay leeyahay marka la walaac jir kar waxaa laga yaabaa dadkii lacagta qiimaha jaban filmkan sabt maanta jimca in lagu soo wada xoomay sabdiga oo hoos u dhac u sameeyay waana macquul sababta filmka qiimaha jaban discount rate ka hal mar la soo wada aadaa bilita hadii qiimaha sida caadi lagu soo ceysho 200,000 rubi lagu gato waxa laga yaabaa hoos u dhac u sameeyaa wax kasta waxay ku xirantahay shaakada
maalinka wana tiimka filimka ka faa'iideysteen qiimaha tigidka hoos u dhigay waxay soo qaateen dhahayn 15 sano ka hor film Farintis ciyaarta cricketka ay tahay gabar hoggaamiye ka taa soo baxay Dilbool Hadiiba filimkii Raani ee ninkii iska dhigayso oo shayidka burkula jiray laakiin filimkaas waxa dhahayn wax yar ganacsi macquul u sameeyay kadib gadaalo ka fashilmay sababtu waxa ahayd xilligaas multiple kiska waa yaraayeen reer magaalka hadda hindiyo kale tan filimada noocan oo kale akhbaraa ma jirin markuu xilleedahay waxay leeyihiin box office indiya jambi kabur filimkeeda waxay u badantay in la akhbari doono uu gadmi doono haddii sheekada wanaagsan tahay bal markaan aan soo qaadana saaxiib bal filimkan 2200 ku furmo oo 6 karoor for sure la hubin uu keenayo 10 karoor janis outside the west oo multiple single screens ka gadmo sidee sheekadiisa tahay iyo maxaa laga dhahay aan soo qaadana master miss mahi saaxiib bal sheekadiisa waa good to average oo xisaab laba xidig iyo barku waa siinaa kuwa saddex xidig iyo bar 4 star horta ma jirto overall markii average aan u sameeyay ilaa 4 network shabakado kaleeto saddex xidig aan noqonaysa in filimka la siinayo oo good movie u yahay waxaan soo qaadanayna marka sheekadiisi wax uu ku saabsan yahay filimkan simple wuxuu ka hadlaa master miss mahi waa sheeko ku saabsan lamaane ku waran ciyaarta cricketka sanadka la joogaa 2017 dhankaas iyo Jaipur ayuu degay ninka lagu magacaabo Mahendra Agarwal Raj Kumar Rao wuxuu ku guuldareysanaa qaranka Hindi inuu cricketka u matalo kadib niyad jab la kulmaya danta waxay ku qasbaysaa inuu ka shaqeeyo dukaan aabiis uu leeyahay oo qalab sports kale uu iibiyo oo aabiisna doorka Maxamed Talaa Kumud Mishra shan sano kadib wuxuu guursanaa gabadha lagu magacaabo saaxiibyaal Dittor Mahima oo ayadana dhakhtarad inay noqoto rabto oo medicine ka barato gabadhan ayuu dabcan guursanaa gabadhan intu ciddiisa looga doonayo cidda gabadha looga doonayo familka ayaa waxay ku dhahayaan wiilkeena hanti weesta dukaankan asan noo shaqeeyay laakiin jamliga buruntu u sheegay ninkan wuxuu dhawaa aniga waxaan shaqeeyay male cricketan ciyaar jiray ku fashilmay aabahay dukaankan la gala walaal runta aan ku sheego runtay ku jeclaanay way isguursanayaan saaxiib bal markay isguursanayaan noloshii dabcan ee wuxuu ogaanayaa ninkan inay gabadhiis xaaskiisa ay ciyaarta cricketka jeceshahay dan ciyaaraha cricketku isku dayo horumar uu ka sameeyo mar labaad uu ku laabanaya xaaskiisa dhiirigelinaysa laakiin fashil kale kala kulmaa wuu guul dareysanaa markuu guul dareysto waxa isku raacaysa dukaankiina uu dayacaya oo aabiis wax la'aan u dhigaya dukaankiina qasara lagala kulmaya xaaladda markay ku xumaato xaaskiisu wuxuu arkaa maalin maalmaha kamid ayadoo cricketka ciyaaraysa isna wuxuu isku dayaa dhanka cricketka macallimadii waxa uu bartay marba hadduu ciyaartu ahaan ku fashilmay markuu arkaa Jambi Kabur sida spirit cricket u heeso wuxuu leeyahay medicine-kan waxaan abaran sadaa ku qanacsanayn ani aan garab ku siiyo macallin aan ku noqdo aan ku diyaariyo way ka aqbalay kadib macallin uu noqonaya the rest is history markaa sheekada kadib gabadhan heer ilaa qaranka loo xushay magac yeelatay noqonay markaa master miss mahi sheekadaas ku saabsan yahay waxa la amaanay director-ka lagu magacaabo Sharan Sharma waxa lagu amaanay half ka hor soo filmkan u sameeyay wuxuu ka hadlaa family problem qof halganka uu galaayo lamaanaha sida kalsooni isku siinayaan ugu dambeyntii gabadhan inay cricketka galeysa inta hor faa halafka hore waa excellent qaabka sheekada dhiga second halfka dambe wuxuu iska noqonaa more predictable gabadhii cricketka la baraa cricketka qayb qaadanaysa ciyaaro dramatic kuma jiro emotion waa ku yiraa sheekada wala iska fahmi karaa second halfka dambe filmka marka baba akay that's why marka leey saaxiibyaal waa 3 star movie one time watch waa saddex arna ku qasbays ina filmka master miss mahi daawati ko performance ga Jambi Kabur samaysay waa wali wan challenge role qaatay door laga rabo in cricket isku diyaariso iyo Raj Kumar Rao simplicity ga soo door ku matalaysan inaba caadi ma waxa kale ku qasbay cinematography ga goobaha lagu duubay filmka waa high class waxa kale ku qasbay filmka daawashadiisa music ga uu leeyahay heesaha hore iyo heesaha yaan isku dadare waa u toostay music ga filmka muhiimad that three factor ayaa filmka loo daawan doonaa kan afaraadna wuxuu noqonaa halfka hore oo guud ah laakiin second halfka dambe waa baba kulli marka master miss mahi waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo asigana maanta jimca ciwaanka uu wanaagsto aan soo qaadanayna idinka aan ku soo celiyay bal commentkin ka dibta marka annankaas waxaan aadeynaa Telugu Gangs of Godavaria soo baxay oo Fishwax seen hoggaamiye ka yahay saddex dhalinyaro isku dhacayaan ee kartagii asna filmno wata cunugii Ananda Devragonde filmno wata laakiin filmku ugu weyn hadalhaynta wataan ka bilaabayna Gangs of Godavaria asna maxalle waa decent movie waa sida master mismahiyo kale waa 3 star movie la siina bal muxuu ku fiican yahay muxuu kulli taa sheekadiisa maxay tahay kulli Farintis waa gangster waxaan ka aragnay boorsamindada iyo qaabka loo dhigay laakiin contentiga nuxurka aan soo qaadano Fishwax seen saaxiib bal waxa lay markaan wuxuu doortay sheeko oo dhankaas gudaha isla aada tuulooyinka ayuu doortay Farintis ee gangster tem laala wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Lankala Ratnakar waa Fishwax seen wuxuu ka soo jeeda deegaanka loo yaqaan Godavari deegaankaas dabcan waa deegaan hanti lagu tuhmaa inay taalo sidoo kale tan qof kasta uu leeyahay inuu maamulo wuxuu saaxiib la noqonayaa ninka deegaanka taliya ee awoodda badan ee lagu magacaabo MLA ama doorkiisa uu matalayo ninka lagu magacaabo Gobraajo Ramana saaxiibey noqonayaa heshiis wixii wada galayaan ku aadanay
إنه معارض كون نقدان أو حزبك أود بدن أمانينك أود بدن ناجي أو قتل يو قدفاري ناجي أيو درعان كسوه جيسانا يكدب وحي نقونيسا إن لغو تحتمايا ميشا مامولا ديغانك أود بدن لو يقانو غانجس أو قدفاريا مامولا كدي مركنين كانت تلاوامل غانجس كانو كمي ديه أود إنو مامولا نغور ربا باي إنسدنس وحادا عمكو إنسدنس وحادا عاي نينك وكسوه جيدي ناجي أو نصير gabadh diis inuu jaclaado kadibna uu guursado sidoo kale xiriir kale wuxuu kala dhaxay gabadh jirkeeda ka ganacsato oo lagu magacaabaratan maala doorkan waxa mataleeso anjeli xiriir kale dhaxay markii inuu mid walaaltinimay nooc kariye lama sheegay laakiin wuxuu guursana nananji gabadh diis oo doorkan ay mataleeso neha sheti ugu dambeyntii markaa waxa ay noqonaysa arinka contradictory ninkan ku noqonaya gabadha uu guursaday aabahaas uu soo jiidan kara gangas ku ka tirsan yahay awoodda siyaasadda waxaas idil ayaa loo daaban doonaa analysis ka gangas of godavari wuxuu noqonaa sheekooyin kala duwan isku keenay ambitious movie narrative ka laakiin waxa la qaabka sheekada loo dhigay lack of compelling was samem si samem badan looma dhigin sidoo kale tan waxa la markii la fiirsho waxa kala filimkan caqabad ku ah haafka horena waxa la issue faraha badan isku keenay filimka weedish waxa ay hal subject oo kaliya diirada in la saaro director kale uma aha Krishna Jatanya wuxuu la imaaday incomplete multiple subplots sheekooyin fara badan oo dhameystiran sheekuhu bilaaba qabyo kaga taga mid kaloo bilaaba qabyo kaga taga that's why waxa la margangis of godavari jahwarar fara badan oo kaga jiro isku soo wada duub waxa la markay actorka lagu magacaabo fishwaxin wuxuu la imaaday inuu door qamar jinnim matali kar gangis eh jirkiisu sidoo u diyaariyay lahjada uu ku hadlaayo roughnesska ka muuqato waxa la inaba caadi ma door wuxuu qaato very convincing eh ee qof kasta uu keeli karo marka mashruucan u daawo ninka lagu magacaabo fishwaxin isku soo wada duub gangis of godavari waxa la sanaa 3 star movie waxa la narrative ka sida loo dhigaa lucky luster oo kuma soo jeedinaysa laakiin jilink iyo goobaha lagu duubay iyo waxyaabo badan oo ku soo jeedinaya ku jiraan laakiin sheeko walba qabyo looga tagaya problem ku sida taasaytana film kan ما أنت سيتي عنو كفر مصدق لا صدق نشان بقول لك كفر من في مدة تلود على سارة ساعة وبلا وشو ناسن ويك عندي جو حلو كل ما أركض ولا كديس إن شركة سترونج إن وحنا كعب سنة إن في شو وقسين لوكال جوي إن عكلا وحنا كلا سوق عندنا كرنا عوانا ذا جلين كورج رقيب كأجي ديف جان فيلم كيس أروم كهام مين دث أو تابو إلى سمان الجيم شارجل أي مارك وورس لقصو بندق فارس تلوك بوستر وجه أجي ديف جان كليو سيجلو oo kiyala wata laga soo bandhigay saaxiibyal waxaan lagu xardhay Aaron Main ka hankee dam teaser kan waxa la out u soo bixi doona kulli maanta soo baxa anyhow markuu hadda muqaalkan ku soo gaaray teaser ka heshaa laga yaaba muqaalkan hore commenting in ka dib teaser ka laga soo bandhigay doona ganinka dam maanta arki doona insha Allah 5 bisha July film kan la daawana saaxiibyal Ajay Devgan hoggaamiyuhu ka yahay Taabu iyo Devgan waxa lagu yaqaan Jilink caadi ma de labadan isku imaadaan Jim Shargin lagu garab jooga Simon Jacker xitaa ku jirto waxaan sugan doonaa marka filmka 5 July laakiin teaserka saacan ba muqaalkan aad daawanayso waxa laga teaserka in laga soo bandhigay bal commenting in ka dibta ugu dambeyntii yana ka tagin sidoo kale soo qaadan karnaa filmka lagu magacaabo Turbo iyo 8 maalmo ganacsi uu sameeyay content iyo 5 karar ila 6 karar ganacsi isoo dhaxay Mamuti filmkiisa todobaadka koowaad wuxuu ku soo celiyay lacagtii lagu qarash gareeyay 6 karar gaaraysa saadartay marka Mamuti haddu xal wixii ka dambeeyay filmkan todobaadka labaad si strong uu guda galay waxa uu badantay inuu super hit ama black pass noqon doono maadaama overall budget kiisa inclusiveness 6 karar oo ah filmkan uu dib u soo celiyay Mamuti marka wax kasta uu taabto waa dahab Turbana asiga producer ka ah hubanti ahaana filmkan super hit ama black pass ay noqon doona saaxiibal intaas aan ka daba geynay qodobadii aan soo qaanay midku soo jeedo comment iga ka diibo xasuusina di aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waana kulan dambaad oo Alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh